ciidan deegaan intaba kooma kala harsana howlgalkan dadku ayaga diyaar u ah inay horta iska sifeeyaan qabiilkan oo ay miyi iyo magaalo intaba kala diraan dowladdu marka waxay saboodaysaa qabaa'iladaas diyaarka u ah inay iska saaraan khawaarijtay saboodaysaa marka hawshu hadda sidaasay ku socotaa indha qarshe wuxuu soo noqday taliyihii hore ee milatariga wuxuu soo jeediyey in wasiirka gashaandhigga iyo xubnaha kale ay kasoo tagaan furinta waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in mas-uuliyiinta sarsare ay furimaha tagaan saraakiisha ciidanka loo daayo hagidda iyo hogaaminta ciidanka marka arrimaha maxaa uga jawaabaysaa horta taliyahaas waa nin dee oday ah oo khabiir ah wax badanna ciidamada xoogga soo xukumay wax badanna maaragtay akademiyati ah oo in badan soo shaqeeyo weeyaan waa nin aan taladiisa iyo tusaalihiisa lana yeelsan karin waa in aan taladiisa aan mid kale ku habboonayn in la barbar dhigo marka waxaan leeyahay aniga dadaas oo wadadaas soo jeediyey generaalka taliyaheena ahay waa muhim in la qaataahe runti hadda wasiirka gaashaandhigga dad badana arkay oo dhahaya waxaas wasiirka gaashaandhigga sabab u ah wasiirka gaashaandhigga saasa dad badan oo saas loo arkay laakiin aniga waxaan arkaa wasiirka gaashaandhigga hortaa waxa uu samaynayo wax oon dagaal ka baxsan maha waa nin wasiir ah oo misna furinta leenka tuutihiisa inta labistay jooga marka aniga kuma arko wax dadaal ka baxsan iyo inuu maaragtay jecel yahay in xoogga dalka soomaaliyeed ay guuleystaan istraatiijiyad ahaan waa qaldanaan kartaa inuu furinta ugu horeyda tago asagoo wasiirka gaashaandhigga ah shaqadiisuna ay u badan tahay tusaaleynta iyo hagidda ciidanka xoogga dalka laakiin markii wasiiradii sibiiliga ahay oo shaqadoodu shaqada sibiiliga ay ahayd ay tuuto qaateen asaga uga sii uuleysan inuu tuuto qaan inuu furinta tago waa ogtiin wasiirka arrimaha gudaha wuxuu joogaa xaradheere iyo kashi wasiiro badan iyo xildhibaano fara badan oo mataqaana shaqadooda ay ahayd inay xildhibaan ka shaqeeyaan sharci dejinta iyo waxyaabahaas ayaa furimaha jooga wasiirka gaashaandhigga marka aniga hadda dadka eedeynaya wax badan ma fahmin waxna kama garan ma garat laakiin tala ahaan taliyaha ciidanku waxa weye fakarka oo yani naqarsho uusoo jeediyey waa fakar wanaagsan waaya inuu yani taliyuhu in macnaha wasiirka gaashaandhigga uu tago boosashadii uu maaragta tusaalaha iyo talada ka bixin lahay uuna saboodka ciidanka ka siin lahay inuu waa fakar wanaagsan weeyaan wuxuuna fiiriyey markaas moraalka sarkaalka shaqada horahayo oo inuusan isdhihin yani waxaa lagu arkaa qof aan u qalmin inuu shaqadiisa ka adag yahay oo kaleeto sidaasa lagu dultaagay aan usan isdhihinin uu maaragta shaqadiisa qabsan karo laakiin muhiimadda meesha ku jirta waxa weeye eeraha ayaan aniga diidanahay loo jeedinayo wasiirka gaashaandhigga oo laleeyahay asaga dhabar jabintan ka dambeeyey iyo asaga waxyaabahaas ka dambeeyey iyo arintaswaatay laakiin dhaliilo fara badan uu wajahaya maxaa ku diideysaa in dhaliilahaas ay wax ka jiraan qofku markuu hogaamiye yahay waxbaa ka qaldami kara marka soo ma cadda in waxyaabaha loo jeedinayo waxay run ka yihiin waxna been ay ka noqon karaan aniga qof asagoo wasiira oo heli kara inuu mukeef ku jiro oo gaari gruurfa uu ku socdo oo xamar uu iska joogo asagoon qasbanayn naftiisa geeye ee la helay aniga eedda loo tiirinayo macnaheeda ma fahmi kara aniga markaa xaqiiqda ka hadlo xaqiiq laga hadla la rabaa maaragtay keliya tala ahaan waa loo sii karaa wasiir dib usoo bax yani in furunta wax kugu gaaraan looma aha sharaf looma ahan sida daradeed gadaal usoo baxo waa la dhihi karaa laakiin in lagu eedeeyo inuu naftiisa geeye ee la helay iyo meelo lamid ah ma garan karaano macnaheeda waata waa ka gudbaynaa waxaa jira degmooyin laga soo baxay ceelbuur iyo ceel dheere iyo deegaano kale degmooyinkaas goorma lagu laaban doonaa dagaalku waad ogtahay waa xeerada badan yahay midna ma dhacaysaba sida xaqiiqada ah dadka meesha ku jira khawaarijta ah waxba isku waxba kuma soo kordhaan maalin walbana markay aada arkaysaan ama ay waxbay dileen laleeyahay iyaguna waa leedaan
waana maanayaan waqtigoodana waa dhamaanayaan ayaguna waa ogyihiin meel loogu soo gurmanaya lama jirto ilaa midka ugu dambeeda uu dhintana waa la isku taagnaanayaa ama waa ay baxayaan waa cararayaan si ubaxsan karaan siday maaragtay dadka isugu dari karaan iyo haddii ay maaragtay shukooyin ay madaxa gashanayaan iyo haddii ay maaragtay muxuu ahaa ay shaksiyaabo kale ay u dhumanayaanba waa ay dhumanayaan laakiin waxaan kuu sheegayaa inaysan dhacaynin inay iska joogaan meeshaan ummaduna ay isha ka fiirsato ma dhacayso waa waxaan dhacaynin dagaalkuna waa soconayaa ilaa ay meesha ka baxaan haddii kuwaasaa weyaan isleeyihiin dadkan haddii dhowr waxyaabo jugood ay gaaraan way iska tegayaan tegid lama arko in lagu dhammaado oo ayagoo ku dhammaadaan inay ka baxaan meesha wax ka dhexeeya ma jiraan wata madaxweynuhu laba bil taqriibu joogaa magaalada dhuusamareeb degmooyin hore loo qabto waa laga soo baxay maxay tahay guusha la gaara haddiiba degmooyinka ugu muhiimsanaa laga soo baxay iyadoo haatan waqti lagu bixinayo deegaana yaryar walaala waxaan ku leeyahay horta dib soo baxyada meelaha qaar jugo looga soo baxay wax guula oo gaara u leedahay nimankan khawaarita ma leh waa ay dhammaanayaan mar walbana waa la isku noqonayaa meel haddii ay xoogaha ay nafis ka helaan meelo badan oo isa nafis ka helayna oo hore loogu socdayo degmooyin laga qabanayo inta jiraan kuwa horena waa laga qabtay meelaha yararka hadda ay ku jiraanna waa laga saarayaa way dhammaanayaan maalin walba tabarta ay maalin leeyihiin maalinta ku xigta malaha way ka liitaan maalinta kale ku xigtana way kasii liidanayaan marka dadkii deegaankan iska lahay oo ilaahay makariyo ku dhashay meel kale aadayaan oo qaxayaan ma jirto ayada ku dhammaanayaan ama way ka saarayaan wax kaloo jiraa ma jiraan